nolo shaqaybaad ka tahay maadaama stress oo haayo Soomaali joog Germany ha caawiyaan sidoo sharciyiisu ku leeyahay ha caawiyaan nolo shaqaybaad ka tahay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala qali ku xiljalki second official wa mar kale muqaal kale hadii cusubta soo dhow no subscribe kare sidoo kale muqaal kale like no saa like to no muhiim hadii aad daawanayso no like kare mar kale muqaal kale sida aad muqaal kale ku soo aragteen muqaalkan waa mid la yaab leh waxa rawaa inaan ka falceliyo wiilka Soomaaliyeed ee life-ka soo galay isagoo cabaayo qamri dabcan markii la maqlo qamri waa naxaysan oo halka ba ku xanuunayso haddii wiilka waxa dhacday in uu life soo galo isagoo qamri cabaayo barta TikTok-ga oo ah bar ee Soomaalidu ay ku badan tahay isla markaasina waxyaabaha mucjisooyinka iyo wax walba Soomaali ah lagu soo bandhigo haddii wiilkan isaga ah ee waxa raba in si wanaagsan aan u hadlo maadaama Soomaali badan ee dhulka la jireen kadib markii uu soo galay isagoo qamri cabaayo wiilka waa daba kaca taariikhdiisa iyo meesha ku nool yahay iyo magaciisa sax ah ayaa liiso gudbiyay haddii waxa sharix doonaa sababta ku kaliftay in uu qamri cabo iyo dadka Soomaaliyeed sababta ay u caayeen xitaa gabdhii way caayeen oo asaga kaligiis ma caayinne wiilashii oo dhan bay caayeen waxa ay dhahay markii ajnabi aan guursanayno noocaano kale baraga uga carreyna gabdha waxa ogaatiin ragga oo dhan qamri ma cabaan horto ragga Soomaalidu dhan qamri ma cabaan hal shakhsi aragteen leh ha ku wasaqeynna magaca ragga dhan waa idin soo noqonaa wiilkan ayaa rabay hal ilaa inaan ka dhaho ugu horeen buu wiilkan waa daba kacay inkastoo magaciisa uu qornay TikTok oo saxda laakiin magaciisa oo saxda Mahdi Cali ayaa lagu sheegay waxa uu ku nool yahay wadankaasi Germany ayuu ku nool yahay waxa la sheegay wiilkan hadaba in uu qamri cabo oo waliba live soo galo oo iska duwa xataa maadaama ay wanaagsan tahay hadii waxyaabo xun inaad ummadda Ilaahay aad kala gambatid moogta mar hadii cabsida Ilaahay aad joojiso Ilaahay wuxuu ku dhaawacay ummadda ka cabso ya ummadda ka xishoo ku leey hadda mar bi Ilaahay ka baka weyse waxa wanaagsan waxa hadda inaad private ka dhigtid oo ummadda ka hor leecisid wiilka hadda waxa la sheegay markada maadaama uu Germany ku nool yahay waxaa la sheegay inuu stress oo ku qaado wadankaasi Yurub baa lagu waashaa dad waxa jira hadda Yurub ku haamiyo in la tagaan Yurub baa lagu waashaa dabcan wiilkan sharci baa loo diiday in la siiyo sharci Germany ayaa loo diiday tahriib buu ku galay waxa uu kasoo galay dhankaasi Greek oo kasoo galay Greek oo dad loo magacaabo oo Turkey u dhaw ayuu kasoo galay muddo aad iyo aad u fog ayuu ku nool yahay wadanka Germany ilaa iyo imiga sharci weynaa ayaa loo diiday waxa uu rabay inuu sharci weynaa u helo kadibna oo dalxiis iyo iskaaga baxo oo shaqeysto maadaama hadda Germany shaqooyinka qaar waxay ku xiran tahay in aad hesho sharciga weynka ee wadankaasi wiilkan marka maadaama oo sifo sharci la'aan ah ama sifo sharci aan waafaqsanayn oo kusoo galay wadanka waa loo diiday hadda waxa uu qaaday stress ayuu qaaday adduunka stress wax ka xun ma leh stress inta kugu dhaco waxa halis ugu jirta in adigu qaabin laami aad soo fadhiisato gaalada stress baa mar qabanaya wadahar soo fadhiisana marka stresska iska ilaali stresskan waxaa keena fikirka badan isla hadalka badan walwalka badan iyo waliba kalsooni la'aanta badan iyo waliba alka cabsiga oo kugu yaraado maadaama loo diida sharciga hadaba oo stress oo ku dhacay waxa uu go'aansaday inuu bilaabo cabista qamriga ayuu bilaabay qamriga hadda wax wanaagsan maaha diinta islaamka xataa mamnuuc ay ka dhigaysaa qamriga qofkii cabanay dambi aad iyo aad u weyn ayuu ku dhacay xitaa qofkii cabay qamrigaas boos uma banaana jannada maadaama uu qofkaas uu la mid yahay qof xaaraan ah qamrigu waa xaarar wax wanaagsan maaha wax ma marsiyo iyo loo qeyn loo raadi karo marka diinta laga hadlo maaha boqolkiiba boqol qamriga ma banaana hawo bilaabo cabitaankiisa u taalaa muddo dheer buu cabay oo afar bilood ayuu cabay qamrigan waxa uu bilaabay marka in oo TikTok uu soo gaaso qamriga cabay Soomaalidana way naciib yihiin qof qamri cabay waa la yaabaan way isku caayaan bay cabtay waraa qamri cabtay ay isku caayaan ninkaas uu ka dhaweeyno isaga magac Soomaali wato ayuu live soo galay TikTok qamriga la cabay markaas baa dadkii dhan ku kaceen way caayeen TikTok dhan waa u kala la jare waa la caay inkastoo diya Soomaaliland qofka marka ku arno soo wuxuu sameynayo ma daba kacno ama ma daba galno qofkan waxaan wax u sameynaya wax u soobta ah aniga wiilka aniga oo cayn oo u gafin ayaa waxa dheebar hal baara ninkan qamriga inuu caaw maxaa u sababa waa soo ogaad waa stress hadaba soo qalad maaha in la caayo oo loo isaga oo loo digi karo isaga oo aan wacyigelin si karno anaga oo qalbiga u daji karno hadaba Soomaali hadii aan nahay qofka ma da aragno in oo stress hay amba uu waalnaayo uma dajine waa si waalnaan leh kubada moogtimka saa u socoto ee ku boodboodayso waa la dijiyaa Soomaali hadaan laakiin dhibil kala ku shidnaayo erka u sii dirnaa bal wax yar ila daawada muuqaalka wiilkan isaga qalbiga qalbiga weel baad u tahay
أغلنا كليبات كوتا نولو شقيبات كتاهي ألا بدغار بدميتا هاي أغلبيقا وهل بادو تاهي أغلنا كليبات كوتا نولو شقيبات كتاهي أنا يوحا نكح نوبادن هوية دي داشي يا أبهي دالي هذا كبر ما أديه هوايا محاد رملت هدي أعرف تويل كاجي أو براه بلشت كوجي رأسه قبر عباية هدي سأبات تكبس يدرنبا أنا كمر كوه حنا كحنو بدل والد كده اللي ويل كان أو يلو أسرق يروب قاله كسوقاي إنه وحقه قبت والد كيسة إنه كوب حسدان مدام والد كيسة مال يكونوا لين إنه كنا ستان هدي أعرف كويل كود قبر عباية قبر إسكب بدل عباية حسبنا الله ونعمل وكيل قف قبر عباية نتيجة ملهن كتش ملحن كمان بحسن ست الدنيا أقربا ويرجع مركب استرس كاس أي أصاب إن أقام بعو دتكي عيناي دتكي أفلق الدنيا وأكو قدنتين أنا ويرجع قام بيجو عواي كم تاجر سن وجهرين با لكن دتك عيناي كم تاجر سن قف كان ما دارت له حق قلبيه فضلا ونحرسه دين الإسلام كوا نحرس عين ماها نكير هذا قام بيجو عواي لايفو سوكل وحلو بهناي إن الأهدي ولا الكيجيو إلا يكون بذاتي ولا الكيجيو حنك الجوقة إن أودج السين مركي أقوم تيارك أصنع في ركوم تياش أو أكرستو وعسل يدك أو كجعله نيو كجوق وحن أسمينس أنا جوا هذاك دابنا هذه ما أنت وحيك قال دمان ويدك ركوم تيسو قرن إذا سكيو أبو حنك الجوقة إذا سن حريص له وكن جوقة يا لكن هذي القف كل سيو على كل سكر كريو تبع قفشي ما أنت حسميه وحك درن أيو بريسمينا marka wiilkan halo naxristo halo dajiyo yaa lagu qeelin tartiib halo wareesto maadaama stress oo haayo Soomaalida joog Germany ha caawiyaan sidoo sharciyiisa ku leelahay ha caawiyaan sharciyasha wadamada Yurub mumkin isku diido dad baa waasho ha because asaga sifa sharci ku mumkin dadkii asaga la soo galay waa la sii isaga salaamasiin adduunku waa nasiib asaga waa loo diida maadaama loo diido asagana iimaanki baa ku yar iyo aaminaadi alle إلهي مربع من السنة ديمر إلهي أكأمن بعزيز ويكون ماتي إذا مركز آمنات الله حقه إسكدي جبا استرس أكون دعه استرس إذا وقف إسلامكم دعه كر استرس قالوا قدعة يا قال إذا الدين إلهي مربع من السنة مركز ويل كان وحود حيبك طبعا قمري قبل لابا مركز قمري استرس وعبا يا بل مقال خمرك إلا داود قلبي جا وهل بادو تهي أقولنا كلمات كوتا نولو شقيبات كتاهي ألا بدغار بدميتاهي أغلبيقا وهل بادو تاهي أقول لنا كليبات كتاهي نولو شقيبات